caawana waa barnaamijkii ciyaaraha waxaynu ku bilaabaynaa UEFA Nations League waa magaca cusub ee horyaalka qaaramada Yurub ee qaaramada Yurub iyo carada Serena Williams ayaan idinku haynaa balse aynu ku bilowno UEFA Nations League waxa ila jooga Cabdirasaaq Haaji Maxamed Siraad iyo Nasrakin oo Moska ka soo galeysa khadka Skype-ka labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa Nasrayadan ku horeysiinaya caawe ee maxaad sidee looga arkay ruushka liigan cusub ee soo baxay imika waa mahadsan tahay tartankan UEFA National League waa tartan dabcan dunida ku cusub wadanka Russia inkastoo groupka ama horyaalka tartanka qaybta ah uusan ku jirin haddana si weyn baa loo soo dhaweeyay wuxuu ku jiraa wadamada qaarada Yurub ee tartankan si aad u soo dhaweeyay waana dabcan tartan wadamada qaarada Yurub ku jiro oo dhan ay sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan marka loo eego inuu u beddelay tartankii ciyaaraha saaxiibtinimo ee xilliyadan kale ciyaari jireen Nasrakin waad mahadsan tahay Cabdirasaaq Haaji Maxamed Siraad ayaa ila joogay studio Cabdirasaaq intaas Nasrakin sheegtay markaad eegto wadanka Ingiriiska oo kala ciyaarihii ku waaweyn yihiin magacan aniga ugu cusbaa shakhsiyan magacan muxuu tartamada hore qaramada Yurub kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan tartan cusub oo aan u maleynayo in labadii sanadood mar la ciyaari doono waxa weeyaan kooxo A B C D waa afar kooxood oo mid walba saddex kooxood kuwa A waa saddex B waa saddex C waa afar D na waxa weeyaan afar marka shan iyo konton wadan ayaa isugu imanaya oo ciyaaraya oo shan iyo konton kuwa Yurub yihiin shan iyo konton kuwa Yurub waxa weeyaan tiradan hadii aynu eegno waxa weeyaan ciyaarahan imika la wada imika A oo kaliya waa afar waan garatay marka A hadaynu soo qaadno imika halka ay marayaan A koow waa France iyo Jarmalka iyo Holland halka waa la isku helaya France waxay leedahay afar dhibcood Jarmalku waxa ay leeyihiin dhibic Hollandna waa tii laga badiyay shalay oo waxba ma hayaan waan garatay kalabaad hadii aad eegto Switzerland Belgium iyo Iceland weeyaan oo Switzerland saddex leedahay labadan kalena aanay wali waxba lahayn ee saddexba iyaduna haddana jirta Poland Italy iyo Portugal oo Poland iyo Italy ay leeyihiin laba dhibcood Portugal-kuna wali aan ciyaarin ee afar ba iyana jirta koox walba soo afar ba aha iyana waa Spain iyo Croatia iyo England England waa tii noogeen Spain ba ka badisay oo saddex dhibcood leh waan gartay Nasrakin xaashadan adiga hore ugu soconno xagga ruushka oo kala joogta wadamada bariga Yurub sidan Cabdirasaaq sheegayo eediyo biidiyo waxa reer galbeed uma maqlaya Jarmal iyo Faransiis iyo ruushka iyo xagga Yurubta bari ee shishe sideeba ciyaaraha looga hadlayaa sideeba u saameeyeen tartankan sanadii 2013kii fikradiisa sida la sheego Norway wadanka lahaa iska lahaa sanadkaas waa la fikiray oo kaliya laakiin sanad kadib 2014kii inta aysan isbedelin maamulka xiriirka qaarada Yurub waa la ansixiyay in tartankan la isla eegay inuu yahay mid faa'iido badan ugu jira wadamada Yurub dabcan tartankan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay wuxuu yahay ciyaaraha saaxiibtinimo inuu bedelo telefishinadana dhaqaalaha laga helayo wadamada si isku mid ah inay u helaan Kosovo oo ah waddanka ugu dambeeyay ee kontinentshanaad ee lagu soo daray tartankan ilaa waddanka ugu sareeya oo liig kar waa Faransiiska oo hantay koobka adduunka lacag isku mid ay ka heli doonaan tartankan sida la sheegay waddanka aad ay u soo wada dhameeyay marka xuquuqda lacag isku shanaashaha loo eego sidoo kale tartankan waxa xiiso u yeelay waxa ay tahay in horyaal oo kale uu yahay semi-final la ciyaarayo final la ciyaarayo kadib waddanka waad mahadsan tahay Nasrakin Cabdirasaaq yaa ugu cadcad imika ilaa intii la ciyaaray yaa ugu ciyaar wanaagsanaa dee inkastoo ay bilowba tahay horta runtii haddii aad eegto eeda oo keliya kuwan hoose waxa weeyaan kooxo kale oo garanaysa yaryarkii waxaa loo sameeyey afar darajo oo si u kala fiican yihiin bay marka hore waa hawlaha loo kala saaray marka A haddii aad tahay nin ladan baa tahay marka B baa jirta C baa jirta D baa jirta oo dhulka taalla marka waxaan oranaysaa Cabdirasaaq marka ma oran karnaa sanadka oo dhan iyo waqtiga oo dhan iyo adduunka dhan kubadun baa lagu jirayaaba kubadun baa lagu jirayaa laga bixmaayo laakiin waxa halkan ka cad ciyaarahan waxa ay keenayaan inay tahay lacag
مشغل لعق ما كده مس لعق بدل ما كده مس إن إنغريز كويعي عارن وي إن وادكته هاي إن وا وا إن وا إنغريز كوا الخارجية بدل هذا هاي مركبة إن العيارات اللي كيس ده بهت إن يجو وول كم كنا إن أما كوب كده دون كباين وجين إن أنا ككيني إن قول قول أي ميل في عن قارين لكن قول في عن كده رنت السفي عن وعيارن هاي لكن ده إسبانيا وتيم مضق مركب حيليه إن إنغريز كوا penalty baan helayna mar rigore waana laga yaray xaday waana laga xaday marka cabashadu waa socota weli cabashadu weli waa socota nasr kiya kugu ciyaar wanaagsana ciyaarahan ee imika ila hadda intii aad daawatay en dabcan xulalka sida uu sheegay en cabdirsaaq ee xulalka ku jira waa xulalka 10 iyo 2 xul ee ugu sareeya xagga kala sareenta FIFA rankingka en taas waxa shaki ku jira in xulalka ugu adag halkaas ay isku arkaan and Franciski Holland ciyaartiisa badan ay soo bandhigeen en walow Faransa ay tahay xulki hanti koobka adduunka awood badan u lahaa laakiin xulalka dhamaan waxay soo bandhigayaan ciyaar adag en Ruushka waxa uu ka badiyay en Turkiga laakiin wili en madam groupku hoggaaminayay groupkiisa en lama dhigi karo waa xul adag xulalka ee Spanishka oo kale waa xul aad u adag madam Ingiriiska adag en uu meel saaray marka xulalka hadda lama qiimeyn karo madam tartanku yahay wax cusub wax dadka indhaha ay la raacayaan wili aysan ba kala fahmin ujeedadiisa waan gartay in kubada horan u yara soconaya waad arkaysay hadii aan kubada cagta ka tagno gabadhii Sirilan Williams furkay turto way cadootay ee wixii dhacay waad arkaysay arada inta laga cabdirsaaqo bal maxaa saxaafadu ka qoraysaa maxaa la leeyahay horta laakiin runtii gabadhan ay la ciyaareysay gabadhan yar ee Japaniiska ah ayaa fiican bay muujisay lagama filayn meesha inay timaado oo badsi ay waxba keento Serena Williams way noognahay waa tii ilmaha dhashay laakiin imi marka ciyaartii ku soo noqotay heerkii u dambeeyay ayay gaadhay flashing medals marka waxa la islaa gabadhan yar ee Japaniiska way kharajinaysa marka waxa lagu bilaabay waxa ninka iyada tababara oo arag dadka meesha fadhiyay sharciguna uu dhigayo inaanu la hadal qofka ciyaaraya oo aanu siin magaranaysa talo ayaa leeyahay gacmuhu kala hadlayo waxbu u sheegay waan gartay cabdirsaaq markii hore waati lagu ganaaxay intaa waan gartay en nasrakin waxa gabadhu ka cabatay waxay tiri waa lay ta kooray dumarnimo laygu eegtay hawlaha korbay u qaatay maxaad sidaad u aragtaa adigoo in saxaafadda ka faalooday sportiga ciyaaraha maxaa la qoraya maxaa xaqiiqo jira waa maxay en Serena Williams saweenan haweeneydan 36 sano jirka ah en dabcan waa mid kamida en hablaha en ugu horeeya ama role modelku ah en gabdhaha sida gabadha la ciyaareysay da'da yar ee hadda tennis ka ciyaaraya ee Osaka oo kale en aad baad u mahadsantahay Nasrakin Haashi Nur aad baad u mahadsantahay waqtiga inagu yaraaday Cabdirsaaq Haaji Maxamed Siraad wariyaha BBC da ciyaaraha nooga faaloonay waad mahadsantihiin